هدب هدير ننكي دوغي دبا هدب هاس كبوي هرت مساكن نما دجل هكبوي هرت سيدس ورنمي هو مرفل دالكي وسقابي دجل دالكي قاب دجل دالكي يا ادم فايلين باتي بريلن shirgaar oo isku yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha dabare isla markaana ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka qoomiyada digil ayaa waxaa looga hadlay xiisad dagaal oo ka soo cusboonaatay degmada Diisoor ee gobolka Bay degmadaasi 2 toddobaad ee la soo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhaxeeyay beelo walaalo oo halkaas wada dega kaasi oo la aaminsan yahay inay dabada ka riixayaan mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxgaradka odayaasha dhaqanka salaadiinta iyo sidoo kale dhalinyarada beesha dabare oo kulanka ka hadlay ayaa waxay isku raaceen in dagaal beeleedka halka ka socda mid kamida beelaha halkaasii dega ay dabada ka riixayaan mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay baaq dheer ugu direen dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cid walba oo qusayso arintaas in ay ilgaar u yeeshaan xaaladan ka soo cusboonaatay degmada Diisoor ee gobolka Bay waxay hoosta ka xariiqeen in mas'uuliyad darro halka ay taalo isla markaana wixii halka ka dhacay mas'uuliyadeeda ay qaadanayaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdiciis Laftagareen waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka dhalinyarada iyo siyaasiyiinta beesha dabare oo kulankaasi wada jir ah uga hadlay sababtan uga hadlaynaa waxay ka mid tahay qoomiyada liiraahdo aw digil dhibaatooyinka lagu hayo waxa ka tusaale u ah beesh dabar lagu bilaabay bilowgeeda beesh dabar hadda lagu bilaabay digil oo dhan way ku soo socotaa dhibaatadaasna waxa mas'uuliyadeeda qaadaya iska leh walaalaheena heer mirifle hadday u dhameeyna dad kamid ahaa macna barnaamijkaas urinaayo beesh digil in meesha laga tartiro go'aankaas ayaa isla qaateen haddaan u kala qaado mid mid waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qaybood inaan ka dhigo qaybta ugu horeysa ninkii hadda kusimaha ah gudoomiyaha baarlamaankana ah gudoomiye ku xigeenkii baarlamaankana ahaan jiray hadda wuxuu dhan isku darsaday macal kusimaha madaxweynaha wuxuu ku hadlayay ayaan dhawayd hadalkiisa waad maqleyseen reer aw digilow wuxuu yiri Diisoor haddaan fursad u haysanaa buu yiri fursadaan u haysanaa maamulkii aan u haysanaa wixii oo dhan hadday gacanta noogu jiraan waa in Diisoor wax laga qabtaa buu yiri sababtu uu yiri waxay tahay arrinta maamulku uu ku og yahay waay hadduusan maamulku inuu dabar la dhibaateeyo uusan raalli ka ahayn asagoo ah gudoomiyaha baarlamaanka asoo ah gudoomiye ku xigeenkii baarlamaanka asoo ah kusimihii madaxweynaha kelmaddaas kuma hadla lahayn af diblomaasi maaha af siyaasi maaha af oo soomaaliyeed maaha waa af qabiil oo cad waay aan geed looga soo gabanay haddaba haddii ninkii doogay dhibaab haddaba iska bahay horta masaakin nama digil ha ka bahay horta sidees warnimin yahow مرفل دالكي وسقابي ديجل دالكي قاب ديجل دالجيا يا آدم فايلين بات إبريلن بات إبر داقسطة دو دقال كان ميسال كهاية دو شبال سي ان أرتان دو شبال ما ين أروايان مرفل باكو واينيون مرفل مركان كباد إردا سارداني والولبب un usulay un asini aya wulu dagaal dabada ina kubad sefado haytan markii digil digil diyaar diyaar naqada dagaalkii ku socdo dagaalkii Diisoor ku socdo todobaad aw digil qof u soo dhaafo haye mal malaaq deero gifki u soo ka hadalaw malaaq deero hadii adag oo adag gafo hayt boqol itumuni sagal tooki kiin gafo kor walaad oo dhaanta mal وردت كادام بقبول شبالد شبالد هو سارو مرفلو اوردن مركي هذا دبر دغال هذا لغلو هاي ماي ديجل اوف ديجل مرفلو مروغ وقبت ماي وريا من ديجل باي دوي بك باي بكول ديجل ما بلك حلاو دل كاي سيدا دل ديجل انت اصلا ورال نميكي ولو هاي ولو ساسا تود ايا ورهم قدالي كبد دغالنا ادعو بد ماي اوفادو هاي تمارك waan u sheegaa beelaha ku soo duulayaan ilaahay ka cabso nin walowga deegaana leeyahay deegaana ka taliya u furow ma lagu duulayo qasax dheer ma lagu duulayo habaarba baad waxba ma ku duulayo
دمر دجان كيس بكو أجي إلهي هلا جاب صو دجان كدمر فرح الله قال حالا نريد قليل أنا هو ما جاء خير فيله فيله ما طاية دمر الله لشي دجان كوا وجدنا وانا أرجنا ولا جاي مفرقشن لكن فرح لقرينا وكم بحالي جاهل لمدي إيه متقال إسفيرسكي إيه متقال وكم بحالي إلهي أنا يبهي ولو كان الدلاي وان فيرسن إلهي من لوك ما أنا فيرسنين وان شيء وان شيء لنا دات كوسو دولا ديسور ديسور دمر هاي سكلا إتكو هاي ست مجرد إيه واحد كوسو جالس مجرد دجانك ووزن دقيا لكن دمر هاي كتالي لكن ترى دمر هاي أقولين هكبه ديسور قف أو مال فبيا أو توجشل لوسمي أو إلهي حبده بالمرسيي وقفك الجواب علنت سمينا يعني بالحق سيد الدين تفرايسه بقفك نفس الدين سينو الدفاع حقه ودبضه كل جراء دقال كان مركب وحي أهد ما ملك ماشي كجر إن كهلان إيسان كآموسين علامة السكوت وحلان غلا حالي أهاشا قيب كتاهي معناها آموسنانت maamul ka qayb oo ka yahay si weyn oo qayb ugu yahay dulbigaasna maamulkaas oo anaga aan ka madax banaanaan in degmadeena anaga aan dhisanin dooy shabeel ha lagu dhiso ama diin soo ha lagu dhiso ama dooy kaliyeed ha la dhiso in bindis bisas loo dhigo khadir abdirxiin ibraahim shabeel tv ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allee ilaha aan makaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waayay fiiri oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyoyinka hadda socda hadaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil mi isticmaashid miya Emirates Oil oliyana hin gaarigaaga ku shubay